Oday dhaqameedka iyo salaadinta beelaha uu suldaanka u yahay Sultan Abubakar Cilmi Wabar oo maanta shir jireed ku qabtay magaalada Boorama ayaa sheegay inaanay marnaba raalli ka ahayn falalka amni xumo ee jabhadda uu hoggaamiyo Sultan Wabar ay ka sameeyaan gobolka Awdal. Waa sida ay hadalka u dhigeen salaadinta dhaqanka ee beelahani ayaa waxay sheegeen inaanay ku raacsanayn marnaba in falal ammaan darro laga sameeyo gobolka, dowladduna xaaladaha ammaanka iyadu mas-uul ka tahay. Oday dhaqameedka iyo salaadinta dhaqanka ee beelaha uu suldaanka u yahay Sultan Abubakar Cilmi Wabar oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen: anigu waxaan ahay guddidii isaga u ballan qaaday nabadgelyada dowladdana ballanta la gashay guddoomiyaheedii baan suldaanka waxaan la soo galay raggii u tegey baana 21 oday oo jibriil iska kooban baan ugu tegnay. Ballan baan la soo galay, waan isdhaarsanay, ballantii baan Soomaalilandna la galay. Sidaa darteed ballantii wuu ka baxay suldaanku. Annagu ragga dhibbanaha abaan nahay ee iminka loo haystay kiiskii. Kadib haddana markii hawshu dhacday, dee Jibriil Cali markuu isku yimiday, hadduu wax garad lahaa iyo hadduu cid walba ahaa in mar labaad lagu noqdo baa haddana la qorsheeyey. Haddana ragga loo diray baan anigu ka mid ahaa, anigoo guddoomiye. Telefoonna waan ka weynay, ma garanaysaa suldaanka. Ergooyin baan u diranay, hadalkayagii wuu gaadhay, wuu iska diiday inuu nala hadlo, la kulan daayo uu diiday inuu nala hadlan. Marka waxaan caddaynaynaa warkii uu ka hadlay ee uu ku hadlay ee wili odayaasha ay kula socdaa, kulama soconno, annagu na dilay, ballantii aan la soo galay buu nagu dilay. ballantii aan dowladda u keennay baa nagu beenowdoodaya been sheegay baan noqonnay. Suldaanka iyaga han dooranay ee magaca Jibriil Yuunis han u dooranay, waxa ummadda Ilaahay leedahay ee Soomaalidu leedahay ee dhaqana inuu nagu hoggaamiyaan u dooranay. Hadduu ka bayray oo hoggaankii uu ka bayray cid markuu baxayay tolkii uu la tashadayna ayna jirin, uu iskii u baxay. Maantana uu leeyahay tolkaybaa ila socda, odayadaydaba ila socda uu leeyahay. Ahanahay kuwii doortay baa nahay anagu, kuwa maanta yimiday ma nihin. Kuwii markii la dooranaya aasaaska ilaa bilowgiisi goobjoo ka habanna. Suldaankayaga waxaan leenahay wixii aan kuu dooranay waad ka baxday. Waxa aad ka baxdayna kugulama soconno haddaan Jibriil Yuunis nahay. Dadka gobolka degan umar anagu odayaashiisa ka mid nahay. Wanaagga hadduu keenana waa suldaankayagii, xumaan hadduu bashaysayna xumaantaa shaqo kuma lihi. Af masiibo lagama dhowro. Ninkaa suldaanka annagaa boqornay ahayd, annagaa dooranay. Wixii aan u dooranay wuxuu ahaa arrimaha dhaqanka, laakiin annagu jabhad uma dooran. In dad awlaayo uma dooran. Dhibaatooyin waaweyn buu ummaddani Jibriil Yuunis soo gaarsiiyo waa looga. Rag badan oo naqara waa kii la xidhay ee Hargeysa lagu xidhay. Heshiisyaa la galay, heshiisyadii isagaa ka baxay. Ummadda Soomaalilan waxaan leenahay, annagu haddaan nahay beesha Jibriil Yuunis, waddankan madaxweyne xigeen baan ka noqonnay, madaxweynaa ka noqonnay. Waxaan idiin sheegaynaa meel madaxweyne aan ka noqonnay oo annagu aan dhisnay ma duminayno. Suldaankayagii baa tahay, waxaan kuu dooranay inaad nu hoggaamiso, inaad waddanka muxuu ahaa sida suldaanada kale aad ahaato, inaad tolkaa wax la qabato ood hor kacdo. Inaan kuu dooranay halkaa kumaanaan dooranay. Marka u horeysa tashaan ku leenahay, ka tasha halkaa. Tolkaa ka tashay ku yidhaahdeen. Waxaan leenahay iyadoo magaca Jibriil Yuunis aan ku hadlayno, ninkaa Sultan Wabar uma dooran, inuu jabhad noqdo uma aanaan dooran, inuu dilaan noqdona uma aanaan dooran, in dad la boobana uma aanaan dooran. Suldaan dadkiisa haddii la dhaahdo wax alla waxay u baahan yihiin u doona miiska dushiisa ku xisaabtama, hadday wasaare tahay iyo hadday madaxtooye tahay intaba la xisaabtama. Wixii dadkiisa maqan u raadiyaan u dooranay, wax alla waxaa iminka uu ku jiro uma aanaan dooran.
wuu ka baxay wixii aan u dooranay. Waxaa leeyahay Jibriil kuguma raacsana waxa kuumana dooranay. Iska daa ka soo hoyo dowladda iyo dowladweynahana aan kugu weydiino isticfaaf biyaan kugu soo diraynaa naga aqbal inaan intaa kugu weydiinana diyaar baan kuugu nahay aad ka soo noqoto waxalla waxaa imika aad ku jirteenaan annagu kugu dooran wixaan ku dooranayna ku soo noqo hiddihii dhaqankii ku soo noqo xeer dhaqameedkii ku soo noqo wixii naga maqan oo ku xisaabtana ku soo noqo sidaasaan kugula talinaynaa sidaasuu ballanka iyagii iyo hadeelanado taladyaduna ay tahay oon ku faray.